taga kismaayo ay ka yimaado wadamo kale iyo meelo kamid ah maxaa la yidhaahdaa meelo maanan soo marin Muqdisho waxoogaa hakad ayaa la geliyey si aan u gudano waajibka ina saaran naga saaran xuduudaha iyo kontroolka wadanka iyo waxa soo gelaya si aan u kontroolno ayaan arintaasi u sameynay. Sababta ugu weyn waxay ahayd markii doorashadii iyo dowlad la aqoonsan yahay oo aanan ka jirin meeshaas Jubbaland, intii laga helayo dowlad ay dowladda dhexe iyo international community iyo qolo kasta aqoonsan tahay, waxaan rabnaa keliya in aan ilaalino wadankeena, inaan ilaalino xuduudaheeda, inaan ilaalino waxa soo gelaya iyo waxa ka baxayo. Mas-uuliyaddaasna waxay saaran tahay dowladda dhexe. Laakiin wasiir doorashada Axmed Madobe iyo arrinta siyaasadda go-aanka aad ka qaadateen miyaysan kumanaanka dadweyne reer Kismaayo saameynin? Aada ba umahadsan tahay. Dad badan baa waxay yidhaahdeen saameyn ayay ku leedahay waxaa la joojiyey duulimaadyada Kismaayo. Waxaan rabaa inaan qaro wax duulimaad ah oo Kismaayo tago oo la joojiyey ma jiro. Duulimaadyadii dhammaan sidoodii ayay u tagaan, keliya waxay soo maraan Muqdisho. Waa arrin normal ah wadamada oo dhan marka aad tagto, badi caasimadahooda ayaa laga degaa, kadib ayaa la aadaa gobollada. Marka qof alla qofki Kismaayo u socday ee rabay inuu Kismaayo tago, sidii hore uu ugu tegi jiray ayuu ugu tegaya. Hawada Soomaali ee Kismaayo ma xirra, xanibaad lama saarin. Waxaa laga yaabaa in waqtiga uu ka yar dheeraado, waa laga yaabaa. Taasna danta guud ee dalka anagoo ilaalinayno, anagoo ilaalinayno xuduudaha, waxyaabaha soo gelaya wadanka, waxyaabaha ka baxaya inagoo ilaalinayo, danta guud ee wadankeena ilaalinayna, ayaan arintaasna u sameynay. Laakiin wasiir, danta garawe Nairobi bay dhaba Nairobi aan laga ilaalinayna Kismaayo laga ilaalinayo maxay tahay? Garowe waxaa ka jira dowladda Puntland, waa dowlad ugu cumri dheer Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland. Gobollada kale inta kale aan sheegnay dhammaan waxay leeyihiin dowlado la aqoonsan yahay kontrolo waxyaabaha soo gelaya. Waxaa inuu joogo immigration, waxaa jooga wax kasta oo kontrolka ku saabsan iyo waxa imaanaya, dhammaantood uu inuu joogaan accountable. Dowladdaas ayaa noo ah, iyaga ayaa mas-uuliyaddaasi saarantay. Maadaama hadda aanan haynin dowlad la aqoonsan yahay, aynan ka jirin Jubbaland, waajibkii Jubbaland saa ranjiray ee ahaa inay ilaaliso xuduudaha, wax soo gelay, wax ka baxaya garoomada, annaga ayaa mas-uuliyaddaasi qaadanay. Xamar ayaan ku sameynaa waxa la wixii xagga lagu sameyn jiray oo dhan. Adeega bulsho ee dadweynuhu baahan yihiin oo adeegyada asaasiga, wasiir, inaan la siyaasadeyn oo arrinta siyaasadda Jubbaland ee dowladda dhexe waan ognahay meeshaad ka taagantihiin, laakiin adeega dadweynaha inaad yara ka duudaan maysan ku habooneyn maadaama adeeg dadweyne tahawsha. Adeega dadweynuhu wuu furan yahay. Qof alla qofkii raba in uu tago Kismaayo uu tegi karaa. Qofka Nairobi kasoo baxo Kismaayo uu tegaya, waqtigeeda ayuu ku tegaya. Wax xanibaad ah oo saaran haba yaraatee malaha. Shacabka saameynta ay ku leedahay keliya waa inuu waqtiga waqti ka dheer uu ku tagaano waa suuragal. Wayna jirtaa, laakiin wax intaa ka baxsan oo siyaasadaysan ma jirto. Wax siyaasada hawada Soomaaliya, xasuuso hawada Soomaaliya siyaasadeeda iyo maamulkeeda wuxuu hoos yimaadaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka sheegaya in ujeedku yahay in siyaasiinta la qabto, tusaale jaran ugu dambeeya wasiirka amniga aad hadda gacanta ku haysaan, miyaysan walaac keenin oo aysan ahayn culays? Innagu askar noo joogto oo dadka ka qabanayso airborku ma jiro. Xamar dadkoo dhan baa soo maro, waa magaalo Soomaaliyeed, dadka fasax bay u yimaadaan, way soo maraan inta Kismaayo u socoto. Laba dad isleh baa degan Xamar. Qof bini aadan ah oo innaga aan raadsanayno oo aan ahayn dadka dembiyada loo haysta ee dowladda u haysatay, qof aanan ka ahayn oo la raadinayo ma jiro. Shacabku way soo maraan, wax dhibaato ah kalama kulmaan. Halkanay yimaadaan Xamar waa magaaladoodii hore ay u imaan jireen. Waxyaabaha propagandada ah ee suuqa la gelinayo ee dad baa la raadinaya, waxaasi waxba kama jiro. Qof la xiray ma jiro, aan ninka hadda aan soo sheegnay ah oo aanan isagana dembi loo haystay. Wasiir, ninka Muqdisho yimid dowladda la macaamilaya lama qabanayni wuu joogay, markii doorashadu dhacday kadib in isaga la qabto maxaa keenay? Kaiska ninkaasi wuxuu hay-adaha uu khuseeyay ayaa runtii gacanta ku haya. Aniga kayska ikhuseeya waa kayska civil aviationka.
waxaan xaqiijinaynaa dadka kismaayo u socda ama ka yimaada wax caqabad ah oo halkani u yaala ma laha. wax listi ahoo ku yaala oo qofki socdo waa la qabanaya, siyaasiyiin baa la xirxiraya inay probaganda tahay, in aanan jirin dadka haba yaraatee wax loo geysto ama la daahiyo ama baaritaan ka duwan baaritaanka aniga la ibaaro wax ka duwan inaynan marin ayaan xaqiijinayaa. dadka naga dhegeysanaya v o eda, ma kafaalo qaadaysaa siyaasiyiintii kasoo horjeeday axmed madow ugu horeeyo in haddii muqdisho uu kasoo degay inaysan ujeedku haynan inuusan qof alla qofkii aanan waddanka dembi ka gelin oo hay-adaha amniga aynan raadsanaynin, waxaan kafaalo qaadaynaa in waddankiisii uu joogo, in dhulkiisii uu joogo, in xamar ay caadi tahay, shacab la raadsanayana aanan jirin, siyaasiyiin fikir lagu. si aad u heshid wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta wararka nabadda iyo xorriyadda, fadlan ku soo biir channelka youtube-ka oo magiciisu yahay warbaahinta xorriyadda si aad